dowladda hoose ee Hargeysa ayaa soo qabqabtay geeli ugu horeeyay caasimadda dhex joogay. Dowladda hoose ayaa horey bulshada ula socodsiisay in magaalada geela lagaga saaro. Inta ka horeysay 2 bisha November, ku-xigeenka duqa Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo ka warbixiyey qabqabashada geelan ayaa tilmaamay inaanay joojinayso xareynta geela ilaa magaalada laga dabar jarayo. Waxaanu sheegay in dadkii aan u hoggaansamin amarkii dowladda hoose sharciga la tiigsan doono. Maanta oy taariikhdu tahay 7 bishii 2022, waxaa fulay amar ka soo baxay xafiiska maayirka dowladda hoose, amarkaas oo ku saabsanaa in laga mamnuucay geela oo dhaqan gelayay bisha labadeedii dhaqan gelayay. Waxaa maanta fulay oo la soo qabtay geelii ugu horreeyay ee caasimadda dhex joogay. Waxaa soo qabtay geelqaadiyadii dowladda hoose oo u diyaarsan tiimkii loo diyaariyey geela inay magaalada ka soo saaraan oy ka soo qabtaan. Maanta waxaanu joognaa kaawaankii loogu talagalay iyo xaradii loogu talagalay geela in lagu ururiyo oo geela sharci darrada iyo amarka dowladda hoose jabiya. Geela maanta la soo qabtay waxa weeyaan 4-10 neef. Geel kalena waxaan aaminsannahay inuu ku jiro koornayaasha magaalada. Insha allah biidlahi kirim biritoole ilaa wiiganna way soconaysaa ololahaasi, waa lagu soo qaban doonaa geel intaa ka badan geel aanu soo qabannay. Sharciga ayaanu horgeynaynaa, sharcigaana la waafajin doonaa haddii la yiraa. Waxaan u mari doonaa insha allah biidlahi kirim geela dariiqa sharciga inaan u marno cidda amarka dowladda hoose iyo amarka dowladdaba jabisaba sharciga ayaanu la tiigsan doonaa. Dadweynaha kale waxaan ugu baaqaynaa ee chaniska haysta, fursada haysta, waxaa 7-10 bisha ay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey in looda magaalada laga saaro oo sharciga kalena uu fulo. Sidoo kale bisha Diisembarna dhexdeedana waxaa iyadana fuli doona ariga oo laga saari doono magaalada. Ujeeddada ugu weyn in geela iyo ariga iyo loodaba loo saaraya waxa weeyaan inaynu magaalada bilcinno, magaalada la dhireeyo, magaalada la qurxiyo, magaaladeenna ay noqoto de magaalo ee aanay noqonin tuulo iyo meel de xoolaha iyo ummada ay ku wada nooshahay. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay u dhugu nugulaadaan oy fuliyaan awaamirta ka soo baxaysa dowladda. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa tiimka ka shaqeynayay inay geela magaalada ka saaraan ay soo qabtaan. Halkan aynu taagannahay waxaa galay kharash iyo dhaqaale aad u fara badan, oo goobtii loogu talagalay geela in lagu xareeyo goobtan waxaa ugu diyaarsan wax kasta oo neefka uu baahnaa, hadday noqoto cawskii, hadday biyihii noqotaba. Dhayaldhayalna ku bixi maayo xeer iyo sharci baa la waafajin doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose, qof kasta oo reergeysana waxaan ku codsanaynaa meeshaad ku aragtaan geel maraya inaad lambarka hotline-ka ah ee dowladda hoose soo garaacdaan, ood soo tilmaamtaan, ood soo sheegtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8-8 afargeys ama 2-2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.